عايز افوته فاهم. ونيو تا كسو طلابيد حدود كا سومالي لان ايتوبيا وطوحي ماشا يقولو ذا هاي حدود وحلقاني سيلع يكيستير ماشا لينا ماشا يقولو ذا هاي بطا مرحلة اغوث ايتوبيا بولدر كيد اي تين نوري افرتين كيلومتر بوتيرا وحالد مودة إثيوبيا إن الجبل كأرمادة كل الكأرمادة أدو قصادر خيالك أو بكنيس ماشاء الله راحت مال محدود لما جابي شن يستيت كيلومتر إنه وشرت أنا ملاين يا بورما مركز جوتو الله فاز سنة شن كيلومتر وحنا عسى وشرتها ولو أي شرتو إن تشجعنا فدرال إن لقد قال الربو سعدت قصو ذي كران بوردر كنا أرمينا aad loo soo durkin karay ila xuduudda la soo gaarsiiyo marka horta taas waa iman karta waana wax dhici kara teeda kale waxa jirta saldhig labaad in laga dhisi doono harawe ama mataqaana la faciisa area ama dhulkaas mataqaana xuduudka ay soo marinayaan oo saldhig ciidamada badda oo kala ah maadaama ay meeshii u dhowdeen marka taasi waa khasab kulli Ethiopia in direct way uga soo talaabi karta borderka مستقبل خفوك لا فعيسة ما بدبا ما يبد ما هي ويودو ذا يبد يودو ذا وبوردر كو إن سوحيقة وردول كان كتوصا متقانا سيلا ايو لغاية ايو ودو إنا لمرينة او ريلي لبلابي ودو إن كودي مركا ودعي كارتا إنا يتسوى تلابان لكن كل واحد ديري الكل نوصه وضع أم حارضا نادي كل حاجة نوصه وضع هيك كان لي يابانين ديما يجا سوضا ولا يعني أنا وطاير رومي يليني أم حار نادو يجا دوك هنسكيني يو سوضا أو بضبة ويك تلعب يعني إنما كان إنن ليه شيء إنه الله صاحب نمو يعني ديما أي أي أيات هاي دو سومالي سومالي دو دول كانوا يسكت شو جاني أنا قبل هين بكلي نتى دونان ما كان الله صاحب نو ما دام أيد وجوهين مش وإنه الله شقي صنو waynu ayayna dambe ka tashano ma taqaana halka iyaga bay noogu xiran tahay ba maanta adduunyada siyaasadeed saas u shaqeynaysaa waana dawlad weyn oo dawladii waaweynay adduunka ku tiirsan waana ku sii tiirsataa dee hadaan jabuuti baad qabsan ma Soomaaliyaad qabsan meel la qabtaa ma leh aan marka niyo way dhacaysaa arrintaasi deesay ay u dhici doonto iyo waqti ay qaadan doonto ma garanmayno laakiin hadda ma rabtay Ethiopia inay waxyaabahaasi sameeyso ama ay daayay runs ka soo talawdo laakiin in dadku is dhex galaan maadaama labada dhinacba ay Soomaali yihiin dadkan xitaa kaliilka afraad ee ormada waa Soomaali uu waa Jaarsa iyo Akishe iyo Gurgure iyo waa dadkaas ma aha orma kale oo deecirka ka soo dhacay ama Xabashi inuu wada wax Xabashida iyo dadkan la sheegaya haddii Ethiopia ta xaaladu ku adkaado waxa laga yaabaa inay goboladan Highlandsku ay iska go'aanba iyo ay wadan kale noqdaan but long term ka marka la eegayo waa macquul hadda laakiin pointiga taagan waxa weey boqolaal sano inay qaadataa laga yaabaa waxa weey danta waxay noogu jirto dhowr iyo soddon sano oo bilaa dawladda Soomaaliya tan ay bilaa dawlad tahay Soomaaliland ay ka stable sanayd ka nabad badnayd ka horumar badnayd ka fiicnayd way iska jiraan de waxyaabo fara badan oo dee shacabka dhex yaala ama systemka dawladnimada ama institutionka iyo waxyaabahaas oo dhan Afrika oo dhan kala simanahay taa waxyaabahaasna in la saxo waa muhiim haddii laakiin aqoonsi caalamiya sida ay ka albaabka taala furan la helo de waxaan u maleynayaa Soomaalida kala xataa way nagu soo daba feeli doonaan oo iyaga laftarkood ama sida ay yihiin bay dad iska dhigi doonaan ama waa la qaybsan doonaa warbaan ka bixin kaasi halka waxaanu ciidan la keenaya waa halkeenii oo dagaal baa iminka socdaa waxa weeye istaraatiiji oo dagaaladii waaweynay caalamiga ah oo kale inuu mandaqada ka dhaca marka adeegta sida Ethiopia ugu adkaysanaysa inaanay sharci qalad iyo sax midna ka tagsanayn waxa wadanku waa weyn oo adduunka ma taqaana waxa weeye Turkigu ka mid yahay waxa weeye baarlamaankiisa ka ansixiyay inay iyaguna ma taqaana boqolkiiba boqol ku ansixiyay baarlamaankoodu aqlabiyad inay badda Soomaaliya mas-uuliyadeeda gar iyo kartaa rabay inay difaacayaan waxa weeye ciidamada Ethiopia waxa loo keenayaa xutiintii halkan taagan oo iyaguna hubaysan oo Iran dabada ka wato mandaqada waxa weeye noqonaysa ma taqaana faran dagaal ee waxa weeye dagaal istaraatiiji ah oo waxa weeye keenu naqaanay ee ma taqaana akayga iyo ma taqaana suugeeshinka la isku xidhiyaan ahayn meeshii ku soo socota horta waa mandaqada inuu weeyay
qof wali waaqiciga sintu u hadlo arintan waxa weeye detailist keda hoose eegaya ama waxa weeye falanqeynayaana wali inaga ma dhex muuqdo dhamaantii ee reer Soomaaliland baan u warnimay horta waxa Sweden-ni saddex laba wiil ka horba imika waxa weeye ayaa heshiiska safkaradka ay soo galeen waxa weeye dawladdeena iyo dawladda Ethiopia ilaa imika waxa weeye qof waxa weeye meel la keenay ma jirto golayaasha cabdajineed baynu leenay xisbiyuhu dalku leeyahay aqoonyahanna inu leenay akademiyadii horumarka iyo nabadda safalanqeeyayaashii siyaasadda intii bartaa isu raacday mooyaane wax allaale iyo wax imika wax bartaa lagu soo heshiiyey og ma jiro oo xaqiiqdiisa ayaa ma jirto Ethiopiana waxa imika bishan intaanay dhammaanin January waxa go-aankeedu yahay bartii ay maanta waftigii soo socday ee la celiyey waxay meeshii loo labaatankii kilomitir ee square-ka ahaa in loo calaamadiyo oo la tuso oo intaanay bishan dhammaanin calaamada Ethiopia iyo taarikhii lagu xiro ayaa qorshahoodii intaanay bishaasi dhammaanin oo yacni waxa weeye sida aan heshiiskii loo horkeynin baarlamaan sidaan heshiiskii weliba taqaanaa ciidma taqaanaa aragtay indhaha u saarin iyo sida Ethiopia u soo fadalacaday ay wixii diba doonaysa inaanay bishan dhaafin ayaa horta waxa weeye waxyaabaha Sweden la ah Soomaalidu waxay taadaa wixii la qariyo qurun baa ku jira sababtay dawladdii u qarinaysa waxaan ay soo qaatay heshiiskan ay soo qaatay golayaasha urkeen leedahay maxay tahay waxaan aynu inta badan Soomaaliland marbay ka hadashay waxay ka wada hadleen maalintii waxa weeye waliba inta aad loo qeyliyey kacdoonadu bilaabeen ee Soomaaliya hadashay ayuu wasiirka arrimaha dibadda in yar oo faahfaahinistii bixiyey intii soddon jeer oo ka dambeysay Ethiopia waxa weeye barnaamijkan ka hadashay baba warbixinta u dambeysay afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda way naga bartay ku dhageysanaynay Ethiopia intaa markay hadlayso warkay sheegaysaa waa wax ka duwan waxay Soomaaliland noo sheegaysaa waa xukuumadda inay noo sheegayso wax ka duwan weeyaan waxaas oo dhan wax meeshii ku jirtay inay yacni bad ay aanay waxa weeye wax la raakiro aanay iyaga qorsheeyay ugu jirin inay badii casayd meel position ay ku yeesheen inay yacni waxa weeye dadka jiilka Ethiopia cusub ee soo kacaya waxa weeye ay u baahan yihiin bad ay ku dabaashaan cagaha geliyaan waxa weeye waxay u soo Ethiopia wadan codna maaha sida caadiga ah ee ognaynaa waxay soo sameysanay saa maraakiib dagaal oo waxa weeye billions dollars ku kacaya meel ay hadhowtoona hadday xitaa bilmitirani bi xitaa uu heshiis la cunay konton sanadood iyo boqol sanadood iyo waxa la sheegaya ma taqaanaa xitaa oo laba heshiiyo heshiis caalami ah uu noqdo xaggay u noqonayaan maraakiibtan iyo waxaan badda loogu talagalay iyo qalabkan badeed ilaa wadankeenka Maraykan markaas heshiis la gasho ama Faransiis heshiiskii diidan dabaado inta maraakiibta si badda gashadaabu saldhigyo badan uu leeyahay Ethiopia halkay geysanaysa ee markuu heshiiska ay dhamaado ay kula noqonaysaa alaabtan ay badda u diyaarsatay ciidamadeeda badda halkay ku xishinaysa waa halkay maraakiibteeda badda halkay geysanaysa waa halkay waa nin wax badan baa dadanay oo wax badan baa qarsoone maxay dadkii dalka joogay maxay xisbiyadii maxay baarlamaankii inta badan inaga sida caadiga ah wax kasta oo qalada oo dhacay waxay waa la aamusaa mood baa la galaa markay laba saddex bilood ka soo wareegaana wixii waxay noqdaan uun dhacdo dhacdooyinkii dalku soo maray ka mid oo taariikhda inoo gala oo laga sheekeeyo leenada waxay nooca boqol qalad doonin inaana ku dhuftay aanan doonin baa dhacay inta inaga xukuumadda dalka haystay mid laga hadlay mid waxa weeye baarlamaanku madaxweynaha iyo xukuumadda weydiiyeen oo su-aal ka weydiiyeen ma jirto mid walbana maanta wuxuu iskaga biiray uun taariikhda Soomaaliland soo marto wax laga sheekeeyo ku dambeeyay haddaba kan waa kii ugu weynaa waxa weeye dhammaanteen qof kasta oo Soomaaliland maanta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dooda quraat u qaba waxa weeye ictiraaf mar quraatba inaan maqalna dowladda Ethiopia loo noqoto oo ictiraafina Soomaaliland wasiil taliye arrimaha mataqaanaa dibadda eeg ka bix ma inaad daan dhagay isku la markii uu ka hadlay la taliye arrimaha dibadda maalintii laba toddobaad ka hor wuxuu yidhi markaanu saldhigayga dhammaystirannay aan ciidamadeeda geysanno aan meeshayda dhammaystiranno ayaanu Soomaaliland kala shaqayn doonaa ictiraaf Ethiopia oo in badan dadku u xisaaleen ku xataan Ethiopia soddon sanadood bay Soomaaliya burbursanayd ee soddon ka sanadood baa awood intan Ethiopia leeg bay lahayd maxay Ethiopia haddii ma taqaanaa doonaysa ma taqaanaa yacni badaha Soomaaliya ma taqaanaa